munaasabad ay ku qalin jibinayeen 426 arday oo dhameystay tababar caafimaad oo ay si lacag la'aan ah ku bixinayeen Gurmad Health Organization ayaa lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Munaasabada qalin jibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka Galmudug kan degmada Cadaad oo aqoonyahanno iyo mas'uuliyiin kale. Ardayda ayaa tababarka ku soo kala qaatay magaalooyinka Cadaad iyo Goodinlabe waxaana tababarka socday muddo 3 bilood ah sida uu sharaxay Cabdi Shakuur Cabdul Qadir Maxamed madaxa ururka Gurmad Health Organization. Sidoo kale ururkan waxay tababar u bixiyeen ama ay siiyeen tababar wacyigelinkii dhanka caafimaadka sare u qaadida deegaanada ee kaamanka ee xireenka qaxooti ee kaamanka magaalada Cadaad iyo qaybaha hoos imaado ee deegaanada. Sidoo kale waxay wacyigelin ka bixiyeen lixda cudur oo dilaaga ah ee dhibaatooyinka ba'an ku haya Soomaaliya ee loo yaqaan six killer disease, lixda cudur oo dilaaga ah waana cudurada ugu halisan ee ka jira deegaanadan. Hadafka Gurmad Health Organization dhalinyaradan waxaa ku dhaliyay kadib markii la arkay cudurada sare u sii kacayo ama halista ee leeyahay cudurada STD-ga la yiraahdo ama lagu kala qaado sectional transmissible disease cudurada galmudka. Qaar ka mid ah ardayda dhameystay tababarka caafimaadka ee ay bixinayeen Gurmad Health ayaa waxa ay sharaxeen waxyaabaha ay ka faa'iideen intii uu socday tababarka. Anigu ka tarjumayaa ardayda Goodinlabe ka timid oo Gurmad Health ka soo qaban jabisay, waxaan leeyahay wax wanaagsan aan baranay, alxamdulillaah. Caafimaadka Gurmad Health aan ka barnay saddex bilood aan baranayna wax wanaagsan ayuu ahaa, alxamdulillaah. Waxaan boqolkiiba boqol wax mahadcelinaynaa macalinkeena madax oo na soo baray saddex bilood hawa Gurmad Health na soo barayay oo wax wanaagsan aan ka barnay. Waay maanta waxba duri karaa, hadaan duri karana awal ma aqoon, laakiin maasha allah alxamdulillaah maanta waxba duri karaa. Maanta xafladdaani waa guushii ardaydii saddexdii bilood wax soo baranaysay caafimaadka. Waa wadadii dadka kale wax baranaya ay mari lahaayeen. Macallimiinteena noo keentana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo intaan manta sharafkan iyo dhammaan dadka bil'aadanka meeshaan isugu yimid isugu keenay. Cabdiraxmaan Jaamac Afar Xeeloos oo ka mid a wasiirada Galmudug ee munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ardada dhammaysatay tababarka in ay sii wadaan barashada caafimaadka ugana faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Ardayda qiimaha badan ee halkan ku qalinjabinaysa ee isugu jira arday ka socota degmada Cadaado iyo kuwa ka socda Goodinlabe sida la ii sheegay, marka waa runtii farxad iyo guul in ardaydii Cadaado iyo Goodinlabe ay qaataan gargaarka degdega oo muhiim ah. Sidaa dareemaysa waxa meeshaan ku qoran oo dhan waa wax aad runtii ii soo jiitay. Wacyigelinta caafimaadka waa wax loo baahan yahay, waxaa kaloo loo baahan yahay aad ogtihiin in tababaro caafimaad ay dadka helaan. Waxaa loo baahan yahay gargaarka bulshada, in bulshada aad u gargaartaan waa wax loo baahan yahay. Kaalintaasna maanta aad dabooli kartaan haddii aad joogtid Goodinlabe iyo haddaad joogtid Cadaado iyo meel kasta. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Xiban iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey ardayda dhammaystay tababarka caafimaadka. Waxaan leeyahay dhaqaatiirtinu guriga ma ahan masiibooyinku mid mar kaliya dhacda maaha. Dadka wax bartay inay ka hortagaan dhibaatooyin badan, waxyaalaha badan oo masiibooyinka ay yimaada dhaqaatiirtu inay barato aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Guri walba oo iyo mushaahato cudur kale oo yimaada ha ahaado dhaqaatiirtu qiimo weyn bay leeyihiin, waana in lagu qiimeeyaa. Saasaan qabaa Shaafic Sharif Maxamuud, Star TV, Cadaado.